وفاينا ديرادا ياكا صباح ايا توغشك دعدي حافت كترسان مغالا دا مقديشو مدولة دا سوماليا ايا بنابور كتل مامتي هادا اللوان كسو ياري ريز الوزاري هوري دالكا اما مولكا ديسان قايبا كميدا قبل كهيران اي يبقول ايا وعد كماري ان دقال اي لقي قلي دونانا جبهة دي جنرال حيودا هادولة دا سوماليا ايا لقوي دي اينا يهو دانا سياسة دايت كلاها دا وضا هادا لدي اي كو دي مغالا دا بلد ويني حرنت قبل كهيران qaar kamida siyaasiyiinta dalka ayaa eedeen kulul u soo jeediyay Axmed Madobe iyo Jananka dib hadal dhawaan ka soo yaray wasiirka amniga maamulkaasi dawladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku dhigto hoggaamiyaha Jubaland iyo qaar kamida golihiisa wasiirada iyo warar kala duwan oo saaka ka soo baxay howlgal isdaba joog oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose maamulka dhisan qayb ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Bakool ayaa wacad ku maray إن دقال لقلي دونان جبر بهد وهقامية جنرال حود دبهد وهقامية جنرال حود أيام مالمي قدن بجاي وحي مقالة دا بلد ويني يقار كميدا قبل كيران كودي قلالاز تاسوي كغسور جيدو وقان كهاتان على دورتي هير شبيل لو هقامية علي قول داو حسين مصطفى علي آدان أو هقامية جبهد لوان للغاز هاسي قبل كيران وإذا عدو سنبا ee muqdisho allah allee ayaa waxa uu sheegay in jabhada jaraal xuud iyo waliba asl waajib xuud leftigiisa waxa uu diray fariinkaadan in ay qaska iyo waliba foodada ka daayaan maamulka oo hoggaamiyo cali guulla oo xuseen oo dhawaan la magacaabay waxa uu sheegay in qallaasa ay keeni karto dhibaatooyin xaq dagaal isagoona wacad ku maray hadii uu dhibaatada iyo xadka uu la wadaago ama uu dhibaatooyinka ka wado magaalada baladweyne ee deegaanada hoos yimaado in uu dagaal la gali doonaan isaga iyo jabhada uu hoggaamiyo oo dhawaan laga aasaasay gobolada Hiiraan iyo Bakool waxaan nahay anagu dad isku su'aalaha lin ma taqaan rabo in Soomaali maanta ay wax noqotay Soomaali midowda ee Soomaali cadawga laga dul qaado waxaan ka xunahay in aan ma taqaan gobolkii Bakool iyo kan Hiiraanba ay wax dhaqdhaqaaq ku leheen ururka ee nabadgelyada ee Al-Shabaab ee hal yaraatay ay deegaanadii maanta waliba baaqi ay u sii haystaan meelihii ay dawladda ka arrimanaysay waxaan rabaa gobolka Qudur waxaa mar dhow isbuuc haddaan soo dhaafnay ku gubtay gaadiid ilaa gaaraya 8 gaari ciidanka u sii laanay galbiyeen ee ay si nabada ugu wareejiyeen ayagoo nabada ay ku wareejiyeen markay 10 kilometer camal wadaana la gubay ciidamadii dawladda meeshii lagu xasuuqay cudur soo gurmatay iyo cid la taqaanahay soo garab istaagtay ay sii jirin maamulkii gobolka hadii hal mar adeecad uu ka hadlin xalkadii la taqaanahay ee kasoo jooday gobolka Hiiraan ee Bakool u gooshaysay ee maamulka ay nabad geliyeen ee ay ku wareejiyeen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed waxaan filaynaa in ay si dayac ah mas'uuliyiin xumi ah oo ka timaada maamulka gobolka Bakool iyo kan mataqaanaa ee Koonfur Galbeed ba ay ku dhacday arintaas waana ka xunahay waana cambaareynaynaa falkaas foosha xun ee ku dhacday ganacsatadii kasoo jooday gobolka Hiiraan ee ku qasaartay gaadiidkoodii sax gobolkan Hiiraan ninkaan sheeganaya jarnaal sheeganaya waxaan leeyahay gobolka Hiiraan wuxuu qaatay mas'uuliyad qaran uu qaatay waa gobol Soomaaliya ku dhisay walaalow fowdada ka daayaan leeyahay مصطفى علي هذا انه هذا الكيس سي وتا يا ايدين كلولو سو جيديه يا حود وحونا تلمامي ان نكاس ودو قسو كادن ارمها دورشوينكا يدو لا فيليو ان خلبانادا غولها شعب كي بارلمانكا دنكاسي لغا سو دورتو غوبلكا شبيلا دخه وحونا شيغي ان اي كهورتغي دونان قس اي وليبا فودو ودو جبهدو هوغاميو حود walaalow aniga hadda waxaan ku suganahay magaalada madaxda maamulka Westland ee degmada Qurac Jamee ee gobolka Bakool waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiciid Xasan Maxamed Wafta Garan iyo madaxweynaha maamulka Hiirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe in ay iska kaashadaan arrimahan khasaarada badan keenay ee gobolna wax laga soo saaray goorna wax loo waday in ay iska kaashadaan ganacsatadooda khasaartay ganacsatadooda baabaaday inay dib u soo nooleeyaan ileedkana kaashado maadaama gobolka uu yahay hal gobol oo mataqa ah laba gobol oo deris ah laba gobol oo isku dad ay degan yihiinna waxaan dhihi lahaa labada madaxweyne in ay shacabweynaha maamulka Westland ama kan beesha jijeelaba in ay mataqaanaa xiriir wanaagsan la yeeshaan ee ay sameeyaan in ay mataqaanaay qorshaha amniga ay saldhig ballaaran ay u sameeyaan deegaanada.
si kastaba jabhada jeneraal xuud ayaa waxa ay simdahan kaga soo jeeday maamulka heer shabeelle oo la sheegay in la boobay saameey qaybsiga maamulkaas iyagoona dhankooda sheegay in ay dagaal la gali doonaan maamulka heer shabeelle waxana maalmi u dambeeyay baladweyne ka dhacay dibbaxay rabshada wata ay kaga soo horjeedeen Cali Guulaa oo Xuseen madaxweynaha maamulkaas qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa eedeen kulul u jeediyay Axmed Madobe iyo Janan iyo dawka dib hadal dhawaan ka soo yeeray wasiir Janan dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku dhigto hoggaamiyaha Jubaland iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada afayeenka ciidanka gobolka Gado oo warbaahinta Simba la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyana ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigaan Axmed Madobe oo ka sheegay inuu yahay hoggaamiyaha Jubaland iyo Janan oo wasiirka amniga maamulkaas isagoona tibaaxay in Janan oo waliba niyahay in qalad galayna cadaaladna uu u baahan yahay si cadaaladda loo marsiiyo waxa uu sheegay in gacantiisa isaga iyo ciidankiisa ay qabaan dad badan oo shacab ah oo ku sugnaa gobolka Gado waxa uu been abuur ku tilmaamay hadal dhawaan ka soo yeeray Janan oo ahaa in madaxweyne Farmaajo isacsilo isagoona siyaasiyiinta dalka ku dhaliilay inay isagoona wasiirkani sagoona afyaankani ku tilmaamay Janan inuu yahay nin iyo asaga iyo Axmed Madobe ku tilmaamay inay yihiin asaraakiil ay soo dirsatay dowladda Kenya. Janan waa nin dambiilaha cadaalad sugayo oo ka boodanaya cadaaladda dowladda Kenyana dalkeenana waa ku soo duusha hooyiga dambiilayaasha dalkooda iyo dadkooda dhaqaaqada ka galayna waa ay noqoto marka sidaa wadaada waxaan jeclaan lahaa dawaabinka uu wadiga mara saddexda gobol laynkana waxaa ummadda soomaaliyeed ay ogtahay tobankii sano oo lasoo dhaafay magaalada Kismaayo in kenyaanku ay xoog ku haysteen dekeriyeenna ay waxa ayagu canshuurayeen dhirteenna jarayeen oo dhul ka shidayeen maalkeena mood iyo meel ba ay leynayeen oo shirkadihii isgaarsiinta oo hormuud iyo shirkado kale ay burburinayeen dhulkeena dhexdiisa darbiya ay ka jirayeen marka waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo soomaali ah markay soomaaliya iyo dal kale ay joogto in soomaaliya loo hiiliyo qofkii markay soomaaliya iyo dal kale joogto ciddii dalka kale ee hortaagan dhaliilo ama duray wuxuu noqonayaa khaa'in waddankan daranku u dhistay iyo dadka dhulka degan inay soo jirin baan ku cadaynayaa hadabtaay baarlamaanka iyo wasiirada kenya intay kismaayo tageen inay ayagu samaysteen waxaan oo ay weliba mahmaha ka sameeyeen ayaga oo u gafaya madaxda qaranka hore laakiin aan uusan jirin alaabtay ka gubata iyo makaanka ilmakeenka rabadeenna oo xiran in diyaarada la soo geliyo sanad iyo barkoor oo la yiri xumahalateyntii dowladdan jirinay si kastaa isagoo sii hadlaya afyeenka ciidanka gobolka Gado ayaa waxa uu ba kala duwan u soo jeediyay dowladda Soomaaliya isagoona sheegay in ay gacanta ku soo dhigaan Janan iyo Axmed Madobe isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka ku hayaan siyaasiyiinta ku shiraya Muqdisho iyo waliba hoggaanka maamulka Jubaland ugu horeeyo Axmed Islaam Axmed Madobe maamulka Jubaland la yiraahdo dowladda Kenya iyo nimankii TDLF ee dafe iyo magacyada lahaa baa meesha geystay niman burcad oo Soomaali tiisiga ka ah markii TDLF ay meesha ka baxdayna askar Kenyan ahay nimankaas ugu dhufteen waxaa weeye markaa ujeedku waxa loo jeedo waa kulka Soomaaliyeed dagaalaha la dhacayana Soomaalida leh dadkadii Soomaaliya dakada caalamiga iyadoo Kismaayo iyo saddex dakadood oo dabiica kudhaa guur gaaro iyo reer Kamboondi Kenya ay kataa canshuuranaysaa waxay buqaynaysaa naf iyo muhalba wixii dadka Soomaaliya dadkoodi iyo maalkoodii waxaa weeye marka ciddii ku darafiisana waxay la dacday tahay cid khaa'in oo waddanimo dhasay gobolka gaban ee gobollada Jubba la yidhaahdo Kenya way dhacday nimankaa sheegaysana waa askar Kenya ay samaysatay doonaysa dhulka inay ku dhacday ku ilaashato oo ayada sagaala u awooyo marka waxba mariyahay ii sheegin Soomaaliya iyo Kenya caligal lacay digarla ninkii ka dhigo
diinta islaamkuna waxa weeye ku dhufay gaala kristana ee dhul soomaaliyeed oo dad muslimiina joogaan iyo maalkoodii ayaga lagu leynayo leedayaan ciidda cadowgu qayb haysta qaybta kalada inuu qabsado ujeedaa difaaco tan haytanana rabo xoreeyaa weydiinayaan sidaasida. Si kastaba maamulka gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyay waxay wadeen dadaal ay ku dhex dhaxadeen ayaan ciidamo dhawaan la keenay halkaasii iyadoona ciidamada dawladda Soomaaliyana ciidamo hor leey geeyay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa dhawaan ciidan hor laayadana keentay xadka Soomaaliya ee la wadaagto. Dawladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal dhawaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Faisal Abdi Farah ayaa qaadadigaya. Maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa marti ku ahaa barnaamij ka baxay telefishinka qaranka ayaa xusay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ay si wanaagsan uga shaqeynayso sidii ay dalkan doorashada uga dhici lahayd isla markaana loo ilaalin lahaa in hantida dawladda aan si wanaagsan loo isticmaalo isla markaasna aan lagu gelin doorasho, iyadoona waxa uu sidoo kale wasiirku uu xusay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in hay-adaha dawladdu ay xilsaaran ilaalinta hantida dawladda ay ka shaqeynayaan in hantida dawladda aan si qaldan loo adeegsan doorashadana aan loo isticmaalin, waxaana uu sheegay in qarashka ku baxaya doorashada dhammaystirkeeda ay ka wada shaqeynayaan beesha caalamka iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in 27-ka bishan si loo diyaariyo lacagaha doorashada markaasi loo qiimeyn doono ilaa iyo $40 million, isla markaasna waxa uu dawladdu sheegay inay bixinayso lacagtaasi $40 million ee ku baxayso doorashada ama lagu qiimeeyay doorashada ay ku baxayso in 100% lacag u dhiganta ay bixin doonto dawladda oo u dhiganta $4 million, taasi oo lagu cadeeyay miisaaniyadda dawladdu ay soo saartay 2022-ka. Lacagahaas oo dhan ayaa waxaa loo qoondeeyay in lagu furo hawada markaasi ama hawlaha ku baxaya doorashada iyo sidoo kale baaxadda ay leedahay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in lacago ama hanti dawladeed la filayo in doorashada loo isticmaalo. Waxa uu yiri ma jiri doonto lacag aan intaasi ahayn in loo isticmaalo doorashada mana dhici doonto, ayuu yiri. Waxaana wasiirku uu sheegay in qarashka dawladda lacag ka baxsan aysan markaasi ahayn isla markaana hanaanka maaliyadda uu noqon doono mid si wanaagsan ku baxa isla markaana la dhowri doono hantida dawladda. Ma jiraan haba yaraadaan, ma jiraan eeg deedaar lacagaha layna siiyo. Waa miyeesha saddex wadamo saddex meelood bay ka yimaadeen, iyuday ka yimaadeen, African Development Bank ka yimaadeen, World Bank ka yimaadeen. World Bank haddana idin ka bilaabo already maalintii deyn afka la sameynayay $450 million oo Soomaalida siiyey, $450 million ayay siiyey. Haddana June iyo July $50 million bay siiyey, ma ayaana khalad samaynin. Waxay $54 million iyo $50 million $400 million ayay siiyey. Hadda mid kala filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dalka dhan $54 million iyo $50 million $400 million bay siiyeen, waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition ay kasoo baxdo. Hadda processkii baan ku jiraa kaan doonayna in beginning of the year sanadku marku bilaabana la siiyo, conditionskii baan ku jiraa britain zoom gelaynaa kaabarka la dhameeyana iyadana waa filaynaa. EU-da $100 million oo beginningkiina siiyeen barbaa weli harsan, ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinay. Wax joojiyeena ma jiraan, waxa weyaan marba saan iskula falgalo ayuunbay tahay waxa ku saabsan. Yani istoorto si fiican isku doorto wax meesha ku jirto dee halkan maalintii dhiwada ku shireen waa la yidhi, laakiin lacagta iyo isku maxidna maarta iyo sida wax socdaan. African Development lacag si waabay talaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha, ayaguna waxay joojiyeen. Anigu si kastaba haatee dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya
إن دولدا فدرالكا سوماليا أي مسؤولين كترسن أي دورشادة وإستعماليان هانتدا قرنكا وحانا قبيهان باورر كاسي بينابور كتل مامي وزير كماليد حكومة دا فدرالكا سوماليا عبد الرحمن دعال بيلي كاسي وشيغي إناني جيرين إن مركاسي هانتدا دولدا لو استعمالي دونو دورشادة وحانا أوحوصي إن مركاسي إن سيدوكلي وحاجيري وراركلي أوتل مامي إن دولدا قارو dowladda Soomaaliya ka taageeri jiray dhanka lacagaha doorashada aysan markaasi kasoo aysan dowladda taageero soo siin waxaana arintaasi sidoo kale diiday wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in aanay jirin dowlad ama hay'ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sabab la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa waxaana uu xusay in xiriirka shaqeynayd ee Soomaaliya ay la leedahay bangiga ama bangiyada caalamka iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka bixiya uu yahay mid aad u wanaagsan isla markaasna haatan ay tahay shaqadu mid si wanaagsan u socota dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay hadana siyaasadeed kale heed oo hadalladii ay ka wadeey magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magaalada Baladweyne waxa uu ka wadeey maalmihii ugu dambeeyay kulamo ku xalinayo maamulka Hirshabeelle iyo Jabaad oo hoggaamiya Xuud mid ka mid ah jabhada General Xuud oo warbaahinta Simbala hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wasiirka arrimaha gudaha isagoo ka hadlay ayuu sheegay in dana siyaasadeed uu kala haa wada hadalladii ku waday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isagoo ku tilmaamay in wasiirkaas uu ahaa mid xildoon ah marka ay dowlad sheeganay haday marka fowdo bilaabo annagana ma tagaana fowdada la wadaagna ma garan garan soo haray marka wasiirka arrimaha gudaha asiga dhabtarkiisa wax goobto ayo qorba ilban marka hadaan hadda wasiirkaan ay waqtigii soo dhamaaday هو على الكرة حسب ما لهنو زين بتجيزة الرادي سو اللبان وراه ما كره لكا وسير كان لما برا ما جاس لما جارك سو كي ما هنا هوا يرا سو ما تجانا وزارة بدل من بدل الله ما تري يجيب شيء سوية بس كسو جيجي هوا يرا سو ما تجانا بس هو متجيء تنجارو تجا ilaara iyo dan matraana taas oo ka dhashay umadooda kulliyaan dowladda federaalka ah oo dhammaan shuu tooga in uu sii arrimaha gudaha doorasho ku socoto oo waa maanta xaaladda kala guur ee ku jirta jiiraan intuu fadhiyo uu joogi lahayn marka waa mid xafiiskiisa ka oran yahay waqtiga meesha ku dhammaysan waa taas baa anagu aragnaa ma garan annaga waxaan doonaynaa ولكن هناك اشياء اخرى haddii ay wadaan qaalka waa qalaasaan ay ka wadaan arrimaha gobolka gobolada gobolka Hiiraan ay joojin waayaan waxa uu sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan maamulka Hirshabeelle qasood inay ka wadi doonaan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ورا ما هو؟
si kastaba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu kulamo ka waday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gobolka Hiiraan waxa uuna kulamadaasi ku dhexdhexaadinayay jabhada uu hogaminayo xuduud iyo maamulka ee Shabeelle isagoona ku guuldareysiin kulamadaasi uu wax ku ool ka soo saaro waxana socday ilaa haatan dadaalo ay wadaan odayaasha ku dhaqan wadayaasha reer Hiiraan kuwaas oo xal waarta ka gaarayaan dhibaatooyinka ku soo laabta gudahan gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay toogasho ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Rag la sheegay in burcad ay hayeen ayaa xalay xaafadda Nasteexa oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen weel dhalinyaro ah iyagoona goobta isaga baxsaday sida ay wararku sheegayaan. Dad goob joogayaal oo saaka warqabadka Simbasi oo sawlaha waramay ayaa sheegay in wiilka dhalinyarada ahaa lagu magacaabi jiray Cabdi Ganay oo kooxda burcadka ay ka dhaceen moobeel uu wateeyay sheemuran kooban u dhaxmaray kadibna dhowr xabadood ay ku dhufteen halkaasina uu ku geeriyooday marxuumkaasi. Ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa la sheegay inay gaareen halka uu falku ka dhacay iyagoona sameeyay howlgal ay ku baadiyeen goobayaan burcaddii falkaasi dambeeyay waa geysatay walowsanaysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan. Inta badan degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ka dhacayay waxaana ku soo batay sida wararku sheegayaan burcada xilliga habeenkii dadka dhacna u geystay iyadoona dhalinyarada la sheegay inay si gaar ah moobalada uga dhacaan waxaana jirtay kuwa qaarkood ciidamada amniga Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen waxaana wararkii degmooyinkii ugu dambeeyay burcadkaas laga soo qabtay ayna ku bataan sida la sheegay yihiin degmooyinka Wadajir iyo Dharkiil ee ka tirsan gobolka Banaadir hana mas'uuliyadda maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ay dhowr jeer ay sheegeen inay gacan bir ku soo qaban doonaan kooxaha burcada waxaana dhowr jeer degmada Dharkiil ay dagaal ku dhaxmaray ciidamada dawladda iyo waliba kooxaha burcadka oo la sheegay in ayaa waa dhalinyarada iyo waliba dadka ku dhaqan degmadaasi si gaar ah moobeelada uga dhacaan waxaana wali aan ka hadlin dilkaasi xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaana dilal qaar ka dhacayeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilliyada habeenkii waxaa dhacay dil lagu geystay dhalinyarada sida la sheegay iyagoona ismuran soo kal dhaxgalay iyagoona ra sheegay rag burcada inay ku sugan yihiin. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaana degmooyinka ugu dambeeyay dilalkaasi ka dhacay ahaayeen degmooyinka Yaaqshi, Dharkiil, Wadajir iyo Hodan oo la sheegay inay ugu badan yihiin burcad waa dhaca taleefannada iyo waliba iyagoona guryaha u dhaca sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo aan si hoose ula xiriirnay. Degmada Wadajir iyo Dharkiil ayaa ku soo badanaya dilka iyo waliba dhaca loo geysanayo shacabka iyo dhalinyarada ku sugan degmooyinkaasi.